ayaa maanta waxay ka kala dhaceen meelo ka mid ah degmada Dayn ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa koowaad oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ah ayaa waxay ka dhacday agagaarka xarunta degmada Dayn ee lagula eegtay xogayaha degmada Dayn ee Mahad Sharaawe, waxaana qaraxa ku dhintay hal ruux oo shacab ahaa, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen iyadoo uu ka badbaaday xogayaha degmada Dayn ee. Dhinaca kale, waxaa isna qarax meyne uu ka dhacay agagaarka wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan dhabarka dambe ee xerada Damaanyo, waxaana la eegtay ciidamo ku soo jeeday wasaaradda gaashaandhigga ee wadada wasaaradaha. Qaraxyada meynada nooca soo booda ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku batay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale toddobaadkii hore qarax uu ka dhacay degmada Dayn ee lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga.